Aftida dastoorka, aftida dastoorka loo qaadayo ee aynu sugayno inay 12 casho ay nagu soo aadan ay dhaka dhacdo dalka Soomaaliland oo dhan. Laba, nidaamka dimuqraadiga ah ee aynu qaadanay wuxuu yahay iyo sida uu u hirgeli karo. Saddex, innaga iyo Soomaaliya dalkii la odhan jiray ee mar maanta ma aha ee mar walaaladeen ahaa, waxaynu isku hayno iyo marinka garteenna iyo hor iyo ka hortagga gardarrada ay maalin walba Cabdilqaasim iyo raggiisu goor iyo galab inagu hayaan. Afar, caalamku siduu u daawan jiray waxay faqash dadkan iyo dalkiisa ku samaynaysay ee aanay dowlad qura ama nin qura oo madaxay ama arrimada ama qaramada midoobay ee xuquuqa bini aadmiga ka mas-uulihi. Aanay mar qura cadaalad darradii laynagula kacaayey, xasuuqii laynagu samaynaayey, dacii iyo boobkii laynagu hayey aanay mar qura deelifaynin ama cambaaraynin ama aanay eray qura oo kullida ka odhanin. Ka darane xabaalihii jamaaciga ahaa ee ay kumanaan iyo kumanaan qof oo ciyaar iyo hawl yari lagu dilay ku aasnaayeen qaramada midoobay iyo bulshada caalam ee kaleba ay diideen inay arkaan oo ogaadaan oo wax ka qabtaan waxaa meeshaa ka dhacay. Lix, maanta sekretarigii qaramada midoobay oo anigu shakhsiyan aan u aad iyo aad ugu hanweynaa goosadkeenna aynu la soo noqonnay xornimadeennii hor taagan yahay isaga oo raba inuu dib inoogu celiyo oo uu dowlad inooga dhigo kuwii shalay ina gumaaday. Walaalayaal, arrimada intaan laidinkala hadlin aan sheegay
وإلا البقى لا يخرج انتانا يا أخي مدى أقلين إنا وحيدا كيدا هو أرسين أنفلا يو إنا مانتا تبيسا أرسين كاسوا مانتا أوكالي هلكن وحا سو مري سريع إذمو هبكو دي ستة وهكذا وترتين صعب بضلنا وتم ترتين أرهي مدى إلى مدى سوغ مرين تود عادة ومعها عالم كإنتي سبب وحب العضي او قردك ما او قرد دلالكي سيوعي اهان تري ايو انت الدكتاتوريد كي مدحوين افوين او كلاه ايا قردك ما تري سببت لو قردك ما تري وحي هاي لبا tahore in argagaxiso iyo baqagelin lagu sameeyo shacabiga loo madaxda yahay aan raalliga ka ahayn dadka u madaxda ah talabaadna waxay ahayd in caalamka dabadda cunfiga lagula nool yahay lagu dhoola tusto hubka la haysto iyo xooga la leeyahay maanta innagu haddaynu nahay qarankan somalilan innagu isargagixin mayn isargagixis iyo baqe isku xukumi mayn waxaynu isku xukumaynaa kala raali ahaan iyo isu maqnaan iyo isu adeeg iyo walaalnimo iyo wanaagi naga dhexeeyaynu isku xukumayna markaas uma baahnin inaynu shacabigeenna xoog soo dhex marino oo suuqa soo marino oo aynu u tilmaano waxa haysan kara hadday inaga hor yimaadaan hadday dowladooda ka hor yimaadaan waxaanu annagu ku dhisannahay oo ay dowladdan dimuqraadiga ee soomaalilan ku dhisan tahay inay iyadu shacabigeeda ka baqato oo wuxuu doonayo yeesho oo wuxuu ku raalli noqonayo ku kacdo oo ay ahaato kii ay iyagu garab iyo gaashaan u ahan lahaayeen ma aha tii ay argagixiso iyo baqe iyo car ila hadal lagu wadi lahaa marka arrin kalaa jirta iyana oo aan u baahnayn inaynu suuqa soo marino ciidamadeena waxay tahay taas ciidamadeennu waxay xoog iyo muruq iyo macdan iyo maacuun hayaan maalinta la is-hororo ee la isugu yimaado golaha sharaf ee la isdafoor taabto walaalayaal shacabka waxaan ka jeclahay in la dhegaysto oo la fahmo waxaan leeyahay ma ninkin dadkii afweyne durbaanada u tumi jiray ma hayno maanta abkiisii ma hayno
waxaynu haynaa hab la isku afgarto, la isfahmo, la iswacdiyo. Kaasaa maanta qiimo leh oo qadar leh. Nin madaxa oo sacab loo tumaa qiimo uu leeyahay ma jirto. Idhegaysta marka, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaabo idhegaysta. Waxaan idin leeyahay wax weeye, wax qiimo leh oo aynu doonayno inaynu ku dhaqanno oo ku meel marro oo ku gaadhno guul iyo baraare iyo barwaaqo. Sababta aynaan u soo marinin maanta, suuqyada u soo marinaynin maanta iyo wixii ka dambeeyaba ciidamadeen waxay tahay maalinta loo baahdo ciidamadeennu inay ku dagaalamaan dalkeenna oo ay cadow ka difaacaan. Maalintaasay golaha sharafka, goobta sharafka ee la isku horoorayo ay keeni doonaan waxay xoog haya in suuqa laga sawirto oo laga tirsado kow iyo laba la yidhaaho oo laga tirsado ma rabno, ma suurogelayso. Ninkiina damacsani ha ku soo talagalo wax aanu ogeyn xoogeenna iyo xadhigeenna iyo xamaasaddeenna, asagoo maalintaas oo qura uu inaga hor yimaado ku naxi doona oo ka fasaci doona oo ka wareeri doona oo ay ka libheli doona. Waxaan leeyahay ciidankeennana waa kuwii faqa shalayto inaga eriyey ee inaga khaarijiyey. Waa kuwaynu maanta habeen iyo maalinba ku hurudno ee gaad inaga haya, ee ay nabaddeennu ku sugan tahay, ee ay ammaankeennu ku dhan tahay, ee ina ilaalinaya had iyo jeer. Waxaan leeyahay idinna ila tidhaahaan goobanimadeenna haya, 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 weligiin haya. Nin baa odhan jiray weligay baan haynaya. Waa mootan yahay maanta, laakiin kuwani weligood ma mootanaanayaan. Maanta kuwa jooga inamadooda, inamadooda, inamadooda weligoodba waa joogi doonaa. Waxaan leeyahay goobanimadeenna haya, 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 weligiin haya, weligiin haya, abidkiinna ha hoogina. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaanu dhaafayaa taas arrintii aftida. Ma aanan fahmin dadka diidani, aftida diidani waxay uga jeedaan diidmadaas, waxay diidmadaa uga jeedaan maan fahmin. Maaha aftidu arrin annaga iyo dowladda maanta dhisan. Ay soo saartay ama soo bilowday. Waxay ku sinnayd 2019 shirkii burco lagu qabtay ee go'aamiyey inay Soomaalilan la soo noqoto madax bannaanideedii iyo qarannimadeedii. Shirkaas ayaa waxa qaraaradii lagu qaatay ku jiray in muddo 2 sannadooda ay jabhadii SNM
xukunka dalka hayso. Xukuumad ballaaran oo loo dhan yahayna ay abuurto. Labadaas sano dhexdoodana ay dastuur ugu samayso jamhuuriyadda Soomaalilan ee la abuuray. Ma ay suuragelin labadii sano in dastuur la sameeyo. Markaas ayaa shirkii booran dowladdii lagu soo dhisay ayaa loo xil saaray inay dastuur qaranka iyada iyo labada gole ee kala ah ee qaranka ee kala ah wakiilada iyo guurtidu inay muddo laba sannadood oo kale ay ku soo sameeyaan dastuur iyaga oo muddadaas ku shaqayn doona axdi qaran oo lagu dejiyey booran, iyadoo hawshii dejinta dastuur la bilaabay. Haddana labadii sano ee loo qabtay way ku dhammaan weyn, waxaana loo baahday inay golayaashu muddadii kordhiyaan. Aakhirkii sannadkii 1997 ayaa shirbeeleed kale golayaashu u yeedheen oo Hargeysa lagu qabtay shirbeeleedkaas. Shirkaas ayaa kordhiyey dastuurka, ayaa la hor dhigay dastuur ay golayaashu habeeyeen. Dood dheer ka bacd ayaa shirbeeleedkii aqbalay dastuurkii, mabda'iyan u aqbalay asaga oo golayaasha faraya inay dib u eegaan oo wixii laaxina ee ku jirana ay ka saaraan, wixii ka maqanna ay ku daraan, wixii ka maqan ee loo baahan yahayna ay ku daraan. Golayaashu iyagoo hawl dheer ka galay safaynta iyo saxarsaarinta dastuur, hadda ayay asagoo dhammaystiran oo diyaar oo loo u diyaar garoobeen inay shacabi weynaha Soomaalilan la hor dhigo oo ay ama yeelaan ama diidaan. Ma aha wax laysku qasbay, dastuurku idin dastuur yahay. Dal iyo qarantoona ma jiri karo asagoon dastuur lahayn. Dastuurna bal hadda imaqla, dastuurna ma dhaqan geli karo ilaa shacabiga uu dastuur u yahay ansaxiyo oo uu dastuur ka dhigto. Guudka laydinkama saari karo waxaydaan ogolayn. Waxaa idinku dastuur ka dhigataan oo qura ayaa dastuur idiin noqon kara. Marka haddaan dastuur la'aan qaran jiri karin, dastuurna aanu dastuur noqon karin
إلا شعبي شعبي جيش شعبي جيش هو يدينك كين هالك تشوغا كبر عتشوغا كلاس عانو تشوغا كبور متشوغا إلى الدستور كرنيكتا مركز إيما موقت أنيقا وعقلية ومان تلا إسكوهر تاقي كارو أفتدا لو قاضيو دستور الشعب جينا لقوار سنيو إني أما أقبلان أما الديدان دستور إيما موقت وحرم كورتاك دستور دستور كده حديثة ده حديثة أي كعضها افتقادك إيوه نتيجة افتقادك نتيجة افتقادك افتقادك وحي نقطه وحي لقيلك راه ديدتك ديده وحل يلي هدي لا أقبله وحل يلي تاس دستور كلفتي زي كعدة هاي ورقي صوص مي أي كصو عدية وعن كم مغرب ورر برعو كإيمان هاي إن إني من وداتو شاقنا يا إن يجين إن يراهين قرآنك قرآنك نو دستور ودستور كلا لوما بحل وحان يدين سو شايدين ايا وان يدين سو سيا سومالي لان معها عالمك سومالي لان أقره مسلم دولة ضبطا أولي بقونة دولة قونة أو مدسة وشري أو مسلمة أياشر كل قول مدولي بدستور أي كل سنتحي قرني مدود أي إلهي انتو ضبطا سيدا دستور كينو بقى لغاية وحا دستور وحا دستور هداس وحا دستور هداس قيحية سيدا كينو نقيحية إلى دين الشعبي قد دستور كان سمايستي أي تهي إسلام إن إسلام صار شرعك أن شرعي عد إسلام كوافق سنين شرعي أن شرعي عد إسلام كوافق سنين أما السنه نبي جين أن كنت حنيننا أن كهير جلي كارين ذلك مستلقى مسلم كأي دستور كاسة ما يسمعني أي دستور كاسة ما يسمعني سيداس أي دستور كين كل سن يحي دين تحنيف كا أي مسلم إيو شريعة محمد جا يا شريعة محمد جا مركز تاس أمار أي ولادته كوها الضياء إن يتهي أرهن ديني أرهن دين كل سن وحا يتهي سياسة لوغو قبنا إيوه دين تا أيضو أي قف كتحي شريعة عبد يا قرآن كا يا دين تي إلهي نسودك
waxaan leeyahay nimankaas diinta sheeganaya juhala wey waxay diinta ka yaqaaniin ma jir. Wuxuu ilaahay inoo sheegay inay diintan ina diin alislaami tudahiru cala aladyaani kullaha inay mar maalin maalmaha ka mid a wakhti la gaari doono ay diin kale oo dhan faydi doonto oo bini'aadmigu iyada isugu soo noqon doono. Ma aha waxaa lagu gaadhayaa taas ee ay diintani diinta caalamka u noqon doontaa. Ma aha gantaalada binu laadin caalamka ka qarxinaya iyo beenta ay Burco iyo Boorame iyo Hargeysa raggan bacad qaatay oo seko intay ka soo gurxaaraan kaga soo gurtaan carabta oo ay yidhaahaan agoon iyo dad baahan baan u geynaynaa ay dabeeto bakhaaro dhigtaan oo ku baacmushtareeyaan. Ma aha kuwaas kuwa diintan cirka geyn doona ee caalamka ku filin doona. Maaha kuwa qur-aankan ilaahay inoo soo dejiyey oo ah kelimadii kii wixii jiray wixii jiri doona iyo wixii jira maanta intaba kii yiqiinay uu soo qoray. qur-aankan markaynu caalamka fahamsiinno ee aynu tusno inuu yahay runtii kelimadii ilaahay u soo dejiyey inay caalamkan iyo bani'aadmigiisa iyo addoomihiisa inay hoggaamiso. Maalintaynu taas caddayna ee caalamka tusno ayaa buug wal oo kaleba Bible iyo Talmud iyo mid kale walba inta la laabo halka la isugu imanayo. Waxaan leeyahay raggaas, ma taqaaniin qur-aanka aa ka been sheeganaysaa? Ii fasira haddaa garanaysaan. Ma garanaysaan waxay tahay aayadda qur-aanka ah laa uqsimu bimawaaqici nujuum wainnahu laqasamun low taclamuuna cadiimun afa bihada alxadiisi antum mudhinuuna watajcaluuna rizqakum annakum tukadibuuna falowlaa idaa balaqati alxulquuma waantum xiinaidin tanduruuna wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna faamaa in kaana min almuqarabiina farawxun wrayxaanun wajannatu naciim waamaa in kaana min asxaabi alyamiini fasalaamun laka min asxaabi alyamiin waamaa in kaana min almukadibiina aldaaliina fanuzul min xamiim watasliyatu jaxiim ina hada lahuwa xaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcaiim subxaana rabbina alcaiim subxaana rabbina alcaiim subxaana rabbina alcaiim. Maxay tahay aayaddaas? Uu soo noqo zumur aayadda kale ee ku jirta, zumur aayadda kale ee ku jirta u soo noqo. wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati walard wanufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun faashraqat alardu binuuri rabbihaa wajiya binabiyiina washuhadaa faqudiya baynahum bilxaq fasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama waladiina aamanuu ila aljannat. Maxay tahay labada aayado saa isu waafajinaysa? Mid aakhirka marka dunidu dhammaato sugaysa iyo mid ka sheekaynaysa marka ninku dhinto, qofku markuu dhinto waxaa dhacaya in halka arrinku dhammaanayo. low kaana min almuqarabiina farawxun wrayxaan wain kaana min
من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين، وإن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم. ماذا؟ لابد آية دوت من يجي خلاف زيه ما تقامني تفسير توي ما قرانيسا جو حالاتي ما أوقيدي بمبا يسانيسان قنبضا عدئ عرب كبال وسانيسان أنك أنا قلد ميس داد كاني داد مسلنا وي إلهي بيقاني نبي جيتي بيقاني ماشي أصعدان يوحي أصعدان يوحي دون أيام بيقرانيا نذكر ميسان نذكر ميسان عالم كإسلام كأيان وكمدنا وحان أغنى هيبان وقدل قادنا إن إسلام كترادي عداوة رزق قوين أي رزق إلى هاي النقرة إنك حاسر إياه حولها يجي سواه انت اصان الديار وقلنا حينا نوقض القاعدة النوح حالق النوح ايه وتمسكوا بحبل الله جميعا ولا تتفرقوا تاسان نوقض القاعدة النوح ما كان نوري لنينا هل نقوك اللي فينا انا اذا انكتش النوح ما يدين نقام ما إذين أوجين ما إذين اعتراف سنين إن دين تيادة كتهين مسؤول إن دين تيادة تقانين وحن الدين نقانا مرتزقة كم ارتزاق إيسا وحن لا يها شيخ عليو شيخ عليو هذا عددك أوم ده حبالي برعاتك عصومت بانكو في دينين أني يا وسيرك دينت وسيرك دينت أيها كوف دينينا مرتقاة كوف دينينا كل نوكال وحي أدوانا يستسوك حيث الرقاق كان علم بديا كان عقل بيتبسوك حيث أنه قل بضا يدو قرى كوي منا أينو نقاش أينو دينتن نقاشن او وحي تهي وحي الهي نسيي وحي نبي قيسي نوكيني اي نكوض هذا حتى اذا انكرب تهي دين بان وضنا انت اصلا كل دافع يا انتان وحي نري وحينو دلخينا كودي سينا نظام كاللي يلاهو ديمقراط كاسو عالم اسكن رأسا يحي انو يحي نظام كا قرى ايدتك قاطع حرية تامة يوم اسمام التامة وكن نولانكا وهو هدبا وباهن ياهي نظام كاسي وهو باهن ياهي نظام كاسي إن لبرتو سيدا اللوغو دقمو وآن حريادة وبالان قاضية سحو اللوغو دقمين لو استعمالين كوا حكومة دهية كو حكومة هيانا أنا أود اللودي بي كتلحتجن أحد كدستور كيشرع أحديين أنا دافن سيدي دكتاتورية دي سياد بره ولحظة تا سيدة قرى إلا قاري كرا وهي تهي إن لهلو بل هذا ورا الليالي دقيست وحين أباهن إني وحي إني وحيز كفائي دي سنو عرورتو هايز كقيلس لكن انت نوايل كاهد تعال إني وحكا لفائي دي سنو هاي دقيست تاسي دا قولة
ee lagu gaari karaa waxay tahay in la helo shacabi feejig oo xaqiisana yaqaana, xurmada xeerkiisana yaqaana. Xeerku ma aha xeer, waxna ma xukumi karo, faa'iidona ma yeelan karo haddii aan dadka xeerkaa dhigtay aanay xurmayn. Waynu xurmayn jirnaa xeerkii qabaayu kala dhigan jiray, inanta la kala kufsadaa intaasay hayd, ninka la kala dilaa intaasuu ahaa, neefka la kala dhacaa intaasay hayd. Waxaasaynu ku noolay oo aynu dhulka ku wada joognay oo aynu ku wada jiri jiray. Maanta magaalaynu isugu nimid, xeerkii miyiga inama dhiqi karo. Waxaa loo baahan yahay inaynu xeer madaniya samaysanno oo sidaynu kii miyiga u xurmayn jirnay aynu u xurmayno. Shacbigaas ayaa garsoore, shacbiga sidaa fahma ee xeerkaa qaata ee xurmeeya ayaa garsoore xaqa iyo baadilka kala qeexa noqon kara. Qof wal oo muwaadin Soomaaliland ihiba xaq wuxuu u leeyahay, hadday dhegaysa, xaq wuxuu u leeyahay xorriyat alqowl iyo inuu ra'yigiisa baqi la'aan iyo xeebasha la'aan uu ku soo bandhigo oo ku sheego. Cid aan shacbiga ahayn oo xaq u leh, xukuumad ha noqoto iyo qof xisbi ha noqoto iyo qof ha noqotee, cid xaq u leh oo ku xukumi karta qofna ra'yigiisa inuu wanaagsan yahay qofna ra'yigiisu xun yahay ma jiri karto. Shacabiga ayaa xaq u leh, shacabiga idinka dadkiinan ama halka iga dhegaysanaya ama reeriyowga iga dhegaysan doona oo qura ayaa xaq u leh inuu mid walba dhegaysto, ra'yi walba dhegaysto. Oo dabeetona sidii hargaha loo kala fanadi jiray u kala fanato aaraad, ra'yi walba u kala fanato oo kuu arko inuu dan u yahay oo dalkiisa lagu wadi karo ay ayidaan oo ay codkooda iyo ta'yiidooda siiya. Mas-uuliyad yar ma aata, mas-uuliyad weyn idinka weeye. Waxaa wax kala xukumaya idinka weeye, waxay noo doorayaa meeshaynu marayno iyo halkaynu u kacayno iyo dariiqa aynu raacayno, idinkaa inoo kala dooraya. Marka waa in la helo shacbiga. Dimuqraadiyaddii ma socon karto, ma jiri karto, ma jiri karto, mana meel mari karto haddii aanu jirin shacbigaa feejig ee maskaxdiisa maalaya ee kala xukumaya wixii xun iyo wixii san. Waxaan meel mar ahayn iyo wixii meel mar ahe lagu dhaqmi karo. Shacbigaa haddii la waayo, dimuqraadiya ma jiri karto. Marka haddii dimuqraadiyad la waayeen, waxay noqonaysaa markaas in ra'yiga in yari wadato
oo kiyaf weyno oo kala la inagu